ناصر موسى عبد الرحمن دهبلي الله نحرسته إذا سنياشا فلكا لغته ميو أما لتهون سنياشا فلكا لغته ميو عمد أمانكا قعانتي كوهيان قارهان عيدي كابلوسك سوماليات بارستو نانا سعوتا ميل في عاني نمرا إلا سقال إذا سنة أما سقال لتهون سنة أيا قعانت اللوغو هيا حدنا وحا سعودة فورنسيك ساينس أما بارستي غيبتي بارست علمية سنة أيغانا حل أول رخصيها بدنا أيا محكمة دا أود أوله أي حكم كسو صارد وانتا بعدما شلي لهرقي محكمة دا أود أوله أو أي محالي دا محكمة دي أي وجهين أو محالي بارستو دي سشرعي هادا يكو سعوتو حال كاني وحرنت التاليس كعيدن كبوليس كسوماليا وحا لغو خبتاي قلبت الشركة جرائي دا تدبال لها ها كاسي أو لغاها اللو دعدوين كوغودن بيا أي مغالة دا مقدشو أفايان كعيدن كبوليس كا أياك هذا دعدوين كوهو وينات تضبعت كني استجونا سيدو كلك هذا ذلك عبد الناصر دهبل وحقونا الشيء إن سجال روح أي كعنت كسر دجان قواس أول جوتهن سيني هاي إن أي كل جلايهن ذلك عبد الناصر سيدو كله وحقو الشيء إن أي جيران أيضا السنة يال بدن أو كله ما لي سنة يا جذها مقدشة لو أنا كعنت أهل جوسر دجان تجمع عبد العزيز تاريخه مره اللي حيتمان كبشي فبراير لبكون أفر يلا باتن أي فيتكي أما هل ساعة يروبي تضبطه يروبي في دنيمو أي دتك الشعب كهيد دقمة عبد العزيز جارهان قوم مساجد أي كور هلين ينقف دقر سوهم اللي يجوا هل كهيد يمتر بين إنه دتك كل باتيو يسوق يسكتوا إنه بحصل دتك الشعب كه جعان تقول ليه وحنا لقوس من دقمة أمانك قيبته على دجالن كقرحية ذا يو ورحة قرحة من بارس ورحة قرحة عيد كبرز كسوماليات أو برتا كور قلي من أنا باري وحي كور هلين من الناس وأي تهاي النوع يقول طلع قلي قواريد كني كل باتيو لكن إذا سنه يومين ذي سياق بكي وتبقى عن طال لقولي وحنا لقول سمي محكمة ده وحنا لقول سمي محكمة ده أود ولا سوى عدالة أمرا إذا سنها خوارج كاي دك ماذا داين إلى تاريخ دمر كاي هاي سنة طبعا كيفيش في فبراير لما بكون أفر يلا باتن ساعدنا هاي سنة يبر قلب نمو أي عيد كبوليس كا دك ماذا داين إلى وكاشر يدك شعب كاها إذا سنها يدك دبناها وحلا دبنيه وحلا جيس وحاج عن طال لقول سوري قلبه إذا سنة أو دل يداوع أكل جيستي جواب كتالة دقمة ديني له هرانتي بيشن هالقال كاس عيد وكو أي جانتو كسور دقيم وحاج جانتو لقو سور دقي إذا سنة ياشاس أو يدو إسكاش اللي لسه مي إيه الكودة يو دتكي شعب كه جواب تكمل دوا عيد كلاش قيني دقمة يا أخشيت سيدان هرو شجنس دي تمان كي فبراير لما كنا فري لبعضنا يا إذا سنة أحمد عبد القادر محمد waxuu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo caasha maxamed daahir iyadana abdullah caasha maxamed abdullah iyadana gacanta isagana gacanta lagu hayaa eedaysanahaas maxkamada awood u leeyahay inuu wajihi doono hadii ilaahay yiraahdo degmada dar es salaam taariikhdu markay ahayd 19kii bishii february 2024 ayaa 43 galabnimo ayaa shakhsiyaad qubaysan labiska ciidanka waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacab iyagana gacanta lagu dhigay gaar ahaan wada gaari weyn oo xamuul ahaay gacanta dhibaato la gaarsiiyay isagana gacanta ayaa lagu dhigay sanahaas maxkamada awoodu u leh ayaana la horgeyn doona degmada howladaag taariikhdu markay ahayd 19kii bishii february 2024 abaara 6dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga ah isaga jira waxay soo qabteen 6 qof oo dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen gaar ahaan carwadaas ciidamanka gacanta ku dhigeen iyagana baaris oo la soo gabagabeeyay waxaan lagu wareejiyay maxkamadda awood u leeyahay cadaaladu maran degmada buurhakaba taariikhdu markay ahayd 17kii bishii february 2024 abaara 9:20 fiidnimo ayaa allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray nuuno cabdiyow eno waxaa lagu gowracay gurigooda sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen soo gaarsiiyay saldhiga booliska degmada buurhakaba waxa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay isagana maxkamadda awoodu u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladu u maro degmada wadajir gaar ahaan waaxda jeneraal daawud taariikhdu markay 18kii february 2024 12kii iyo 30 fiidnimo ayaa saldhiga la soo gaarsiiyay in warbixin qof muwaadin ah muwaadin Soomaalida uu ku dhex gooriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaalo ciidamada amaanka gaar ahaan saldhiga booliska degmada wadajir halka ku baxay ayaa tagay goobtii warbixintu ay ka soo gaartay waxaana la helay meydka marxuum cabdinaasir marxuum lagu magacaabi jiray cabdinaasir muuse cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda dowladda rayidka oo halka meydkiisa laga soo helay saldhiga booliska degmada wadajir iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hoggaanka baaris dambiyada oo goobta ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyay waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxa gacanta lagu soo dhigay ilaa 6 eedaysanay oo ku eedaysan inay falka ku lug leeyihiin
baaristooda ayaa hoggaanka baarista dambiyadu u guda galay waxaana socota baaris qoto dheer iyadoo dibna eedaysanayaal kale looga soo diray hadda oo nadan hadlayo kiiska waxaa u eedaysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa 9 xubnood oo isugu jira dadkii guriga deganaa ka ag dhowaa asxaabadiisii dhammaan la deganaa ee baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dambiyadu wadaa walow eedaysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa 9 ka eedaysane ee baaristaasna sidaasi ku socotaa marxuumkana allahu naxariisto waxaan rajaynaynaa hanweyna aan ka leenahay in eedaysanayaasha dhabta ee falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awooddu u leh loo horgeeyo ee 9 ka eedaysane waxaa laga yaabaa eedaysane kale ku soo kordhaan hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato ee dhanka ay u dhaqaaqdo laakiin baaristaasi meel fiican ay maraysaa haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyaysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay iyagana maxkamadda awooddu leh ayaa la horgeeyey shalay toore waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto degmada Hurwa xalay 22-kii bishii February 2024 ayaa abaaray 6-dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari soona afduubteen nin ganacsada ah wiil marxuum ganacsada oo lagu magacaabi jiray marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysani soo afduubteen isagii gaarigiisa baaritaano ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida ka sameeyay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay markii warbixintan helnay kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dableyda hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raadjoogo lana garanayo sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh iyaguna ka soo hormuuqan doonaan haddii Ilaah yiraahdo waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne gaar ahaan waaxda Hilaac ayaa 22-kii February 2024 abaara 5-11-kii barqanimo ayaa hotel la yiraahdo hotel lagu magacaabo muwaadin ku dhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaala hoteelada degmada Xamarweyne hotelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tagay qofkii oo aada u dhiban muwaadinka ahaa qofka muwaadinka ah ayaa sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya shaqsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmad u furiyeen waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka ag dhowaa halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa goobta la jooga ama hotelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa isagana baaristiisii hay'adii ku shaqadanaa hoggaanka baarista dambiyada si ay dib ugu horreeyo ayaa baarista bilaabay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yiraa maxkamadda awooddu la horgeeyo oo ay ka soo baxdo Shircani Nadiir CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.